beeshada maroon ayaa maanta magaalada muqdisho ku yeeshay kulan waxa ayna eedeyn kulan u jeediyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda cabdiraxmaan beyla ducaale waxa ayna sheegeen in wasiirka uu duusiyay xaquuqdii ay lahaayeen beeshaasi warkan waxaa soo jeedinaya ismaaciil bariise odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha samaroon oo maanta magaalada muqdisho ku shiray ayaa ka hadlay xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka soomaaliya oo la duudsiyey munaasabaddan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagaga hadlay intii ay socotay xuquuqda beesha samaroon ay ku leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya inuu isor istaag ku sameeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beyle qaar ka mid ah odayaashii ka soo qayb galay munaasabadda oo madasha ka hadlay ayaa dowladda federaalka soomaaliya ka codsaday in la siiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen beesha dowladda labahaasoo miidhan bay taabanayaan iminka waa beeshii makaahiiloo cabanayso oo xaal iyo xaal iyo xaal ka cabanaysa waxani waa siyaasad wax nin ka xaragoodu ninna ku xumaada waxa weeyaan gelin bay sheekadani socotay maanta oo aakhira yoomana waa idin damaqday waxba male ninkan waa nin samaroona haddii isaga ay la noqotay inan yar oo dhallinyar ah oo isagu soo shaqaystay aqoontiisa iyo cilmigiisa ku yimiday gobolka banaadir oo beesha makaahiil ka mid ah inuu ka qaato booskii isagu lahaa uu inaan u adeeryahay keeno arrintaasina nama qabato waayo bini aadan baan nahay bashar baan nahay khalad iyo sax way u dhici karaan laakiin dib bayla kamaanaa filayn halkaa dhacdooyin badan oo la tabanayaa jiro fara badan oon mar iyo labo iyo saddexan ahayn arrimaha noocaa markii la gorfeeyey ee beesha makaahil ay gorfaysay waxaa la yidhi han la hadallo waayo waxaa la yidhi doqonta agteeda usha ku dhufaaday garan weydana goga u geli maanta waxaa naga dhawaajiyey beyle afarta sane ee u joogay dowladda federaalka ee ku meelgaadhka wax alla wuxuu beesha makaahil u qabtay ma jiro wuxuu dar yeelay ma jiro wuxuu noqday qoys wali haddee madaxda kaa sarraysa ee maanta ku magacowdayna ilaahay magacooga haddaaye annaka wayna maamuuseen magac fiican bayna siiyeen meeshaan reerka ka mudnay uu reerku ka lahaa ayuu haddii allabeydan kale farmaajo uu ku magacaabay oo wasiirkii maaliyaddu kaa dhigay samaroon siciid maanta cadkii ugu fiicnaa waa siiyuu yidhi haddee waxaad looga dhigtay haddii allabeydankeegale ee lagu siiye maxaan kaa dheefnay baylaana ka dambeeyey bayla wuu khalday duqa magaaladuu khalday wuxuu boodhka ugu yaallaa wuxuu ku yidhi kan igu bedel war ninkeen saduu yidhi kan noogu bedel buu yidhi yuu ugu bedelay mid isla jifadiisuu ku bedelay maxaa kaluu sameeyey waxa kaloo sameeyey nin abtidoon la yidhaha kornel ah waxa loo magacaabay adeeta mulataara etoobiya ayaa loo magacaabay ninkii loo magacaabay dhaqaalihii iyo wuxuu ku bixi lahaaba waa laysoor taagay dagaal dheer kadib waa laysoor taagay nin kaloo bayle ay isku mid yihiin oo axmed ciise la yidhaahdo ayuu bayle mar dambe haddana logisticada african unionka u diray garoonku ka dhoofay dhibaatadaasoo aada u badan ayaa jirtay cabashadu boodhka ku qoran keentay sultaan daahir axmed jirde oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa dowladda federaalka soomaaliya ugu baaqay in la siiyo xuquuqdii ay beesha samaroon ku lahaayeen dowladda federaalka soomaaliya waxaana fiican in la isxaq dhowro oo la is-ilaaliyo oo midnimada la ilaaliyo qofna lama ceebanayo wasiirka maaliyadda isagaa ugu sarreeya haddaad ugu sarreysa cadaalad dadkaaga u samee waana lagu imanayaa albaabkaaga ballaq dadkana ka garbax inankana lagu leeyahay sidanaa jirtay maxaa ka jira inanka kale loo dhiibina waa fiican yahay laakiin inankana inuu shaqo beela maaha shaqo haystay xaas buu leeyahay kuwo kaloo fara badan ayaa bilaa shaqaa oo in shaqaa loo raadiyaa laakiin ku kale in shaqa la-aan laga dhigo maaha shaqooyinka waa la kala leeyahay reerreer baa loo kala leeyahay 4.5 baa loo kala leeyahay xeerka ah lagu dhaqmo hana la sax dhowro yaan afgaalada la isku geysan yaana cidna la eedeyn waxaan soo jeedinayaa golaha dhaqanka makaahiil iyo xildhibaanuhu hays raacaan hadhow markaan shirka ka baxno
wixii ka dambeeya waraaqaha hadii arsadaan had dacwo tagaan dacwad baa lagu nuliyay dowladnimada Soomaalida Bariis Telefishinka Soomaali Cable magaalada Muqdisho.